horraantii toddobaadkan magaalada Buu-hoole iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka, iyadoona umdadaasi goobaha caafimaadka la jiifiyey dad tiradoodu kor u dhaafayso 47 qof, iyadoona ay u dhinteen 13 ka mid ah. Maanta oo aan booqasho ku tagnay qaar ka mid a goobaha lagula tacaalayo dadka uu soo rirtay xanuunka shuban biyoodka, ayaan kula kulanay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Maxamuud Awle oo naga warbixiyay qaabka ay hawshu u socoto. Saad maqasheen ba meesha gobolka waxaa ka dilaacay shuban biyood oo Soomaaliya gobolada koonfureed hawbadnaadeen hore uga dilaacay iyo gobolka Ethiopia uga dilaacay kasoo kaleera Ethiopia uu yahay, wuxuuna bilowday ilaa 20-kii bishii hore ee dhammaatay bishii labaad buu dhammaaday. Dad badanna waa u dhintay, dad badan cusbitaalada ayuu jiifa oo dad badan oo shumeeya oo outbreak sameynaya ayaa waxay soo gaareen gobolka xarumaha caafimaadka soo gaaraya iyo meelaha bareefadada ah iyo meelaha farmashiyaasha ah. Dadkaasina aad bu waxa weeye kiisasku aad bay u kacsayeen oo ay u badan yihiin. Dadka guud ahaan tirada dadka maaragtay meesha uu hadda ku dhintay waa ilaa 13 qof oo 5 ka mid ah ay caruur yihiin, ilaa iyo 34 qofna haddeerta waxa weeye waa u jiiftaa. Sidaad uga tegeen wax yar oo fudud baa lagii sheegaya. Waxaa la rabaa horta baalaha weelasha aad biyaha ku shubanaysaan, biyuhu aynu cabna waa ceel tuubaa soo qaada, hase ahaatee ama booyad baa kasii qaada ama jirkaan baa kasii qaada ama weel kaloo bikada lagu shuba. Biyahaas meel kastaa ha laga soo qaadee, maadaama tuubadii iyo ay u dhexeeyeen adiga cabitaankaagi shay kale u dhameeyey oo aan nadiif ahayn, biyaha waa la iska karkarinaya, caruurta ka karkariya. Biyaha markaad iska karkarto weel nadiifa oo dabool leh ayaad ku shubaysa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye cuntada aada cunaysaanna si wacan in la isaga karkariyo, hilibkana iska yareeya ama si wacan isaga bislaya maadaama xooli jiran yihiin. Waxaa kaloo la rabaa cuntada raashinka markaad cunaysaan ama ka hor in saabuun lagu fara dhaqdo. Suuliga markaad ka soo baxnaad idinkii caruurtiina iyo odagiina inaad saabuun ku fara dhaqataan, duqsigaas inuusan jaayisin oo weelasha meel ku bilo uusan yihiin. Inta badan dadka uu soo rirtay xanuunka shuban biyoodka ayaa la dhigay xarunta caafimaadka ee BHC oo ah xarun gaar loo leeyahay. Doktor Qudus oo ka mid ah howlwadanada caafimaadka isbitaalka ayaa warbaahinta uga warbixiyay tirada dadka la soo gaadhsiiyey ee uu haleelay xanuunka shuban biyoodka. Intaa kabacdina bukaanadu iska soo dabadhacay ugu yaraan maalinkii waxaa la keenayaa 5 qof oo mataqaanay bukaanka oo shumaya oo welina inpatient oo dadka la jeefinaya. Dad waxaa iyaguna jira outpatient ay markay yimaadaan shubankooda uusan badnayna markaa daaweynta marka la siiyo ama wax la yaqaan marka uu ku bilowmayo kahortag fiican loo sameeyo. Dhimashadu intaan anagu ka hubno ilaa hadda 9 bay maraysaa, laakiin ilaha qaar waxay noo sheegay ilaa 13 inuu gaadho. Bukaanada hadda ilaa cadda cusbitaalka lasoo jiifiyey maanta oo bisha 2 tahay, dadka lasoo jiifiyey waa ilaa 5 qof. 6 ku joogeen maanta, 5 qof lagu soo daray. Waxaan baaq u soo jeedinayaa dhammaan muslimiinta adduunka ee dhiig iyo dhexaan ugu jira dadkan abaaraha colaadda iyo cudurku waxyeeleeyeen ee istaba socda ay ku socdaan inay u soo gurmadaan ummaddooda. Waa dadka dhammaan islaamka ee adduunyada iga maqlaya ama ima i dhegaysanaya. Duubodsanaya markii uu xanuunka shuban biyoodka ka dilaacay magaalada Buu-hoole iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxa uu galaaftay nolosha dad tiradoodu gaadhsa 13 qof oo u badan dad waaweyn. Mana jirto ilaa iyo hadda wax kaalmo caafimaad oo la soo gaadhsiiyey deegaankan Buu-hoole, iyadoona ay gabaabsi tahay dawooyinka lagula tacaalayo xanuunkani. Wasadaam Cabdullaahi Cabdisaab TV, Buu-hoole.